faah-faahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhaxeeya ciidanka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka oo maanta dib uga qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay bariga laascaanood kadib markii ay isku dayeen ciidamada somalilan inay soo galaan magaaladaas waxaana ka hortegay dadka deegaanka wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado badan qaatay isla markaana weli caawa rasaas teltela laga maqlayay qeybo ka mid ah magaaladaasi iska horimaadkan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan waxaana ilaaiya haatan la xaqiijiyey in dadka ay ku dhintay weerarkan ay gaarayaan saddex iyo toban qof afartan kale woa ay ka badan yihiin dadka ku dhaawacmay weerarkan dhaawacyada ayaa waxay u badan yihiin dad shacaba oo ay xabadaha iyo madaafiicda labada dhinac iswadaarsanayeen ugu tageen guryahooda dadka ku dhintay dagaalkii maanta cuslaa waxaa ka mid ah maxamuud cali xirsi cartan oo ku magac dheeraa afgaab oo ka mid ah dadka deegaanka oo muddada dheer kasoo horjeeday somalilan afgaab ayaa sidoo kale ka tirsanaa saraakiisha ciidanka jabhadda kacdoonka ka wadda gobolka soole ee dagaalka kula jirtay somaalilan wuxuuna dhawaan ku laabtay magaalada laascaanood ah halka maanta lagu dilay kadib dagaal culus oo maanta ka qarxay gudaha magaaladaasi mas-uuliyiinta somalilan ayaa sheegay in ciidankooda ay soo weerareen kooxa ay soo abaabuleen qaar ka mid ah odayaashii ku shireeyay magaalada laascaanood sidoo kale mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in weerar lagu soo qaaday magaalada laascaanood xaaladda ayaa caawo weli ah mid kacasan waxaana weli dhaqdhaqaaqi xoogleh laga dareemayaa magaalada laascaanood iyo hareeraheeda si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aaday iyadoo odayaashii waxgaradka gobolka sool ay soo saareen go-aano culus oo ka dhana somalilan sheegayna inay si toosa u hoostagaan dowladda federaalk soomaaliya aynu u taagan yihiin midnimada ummadda soomaaliyeed dadka kale ee weerarka ku dhintay somalilanna ka mid a waxaa ka mid a saraakiil sasaro ka tirsan ciidanka militariga somalilan oo ay dad jenaraalo io korneello iskugu jiraahee ku jiraan